horta haddartaan isqabshaalka oo xiriirka kubadda cagta Soomaali wax mustaqbal ciyaartooda jiilka soo baxayaan ay kuwa haddartaan ciyaaraanba faa'iido uma ahan. Waayo waddan walba hadda liigeeda uu ka socdaa, horyaalkeeda waddamo qaar uu dhammaaday, waddamo qaar horyaalka Albar uu ka maraa, anagana horyaalkeena ilaa haddartaan weli ma bilaaban. Runtii dagaalka ma aragtaa kubadda cagta hoos u dhiga. Runtii xiriirkiina waxaan ka codsan lahayn haddaanahay bulshada Soomaaliyeed ama ciyaartooda qaranka mid tisho ah, anagana waxaan ka tirsanay ciyaartooda xulka qaranka ka mid ah. Runtii dagaalkaas wax saameyn badan u geysanaa kubadda cagta Soomaaliya, maadaama haddartaan kubaddeena ay liidato hoos taalo. Waxaan sanadahan ugu dambeeyay waxaan ku jirnay barnaamij fiican sameynayna waddankeena, haddartaan xoogaa khalaas badan ay imaadeen. Runtii waxaan rajeynaynaa insha allah dagaalkan inuu ilaahay naga qaboojiyo. Horta macalin maaragtaa dadkoo is dagaalkoo socdo macalin wax kama bedelaayo. Haddii la dhaho Soomaali laba qeyb ay u kala baxsamay, ma dhammaan batir ay u kala baxsamato. Dagaalkiina maaragtaa uguma jiro xulkeena qaranka faa'iido uguma jiro. Xulka qaranka wuxuu wax ku helaa ama faa'iido ama guul wuxuu ku helaa in la wada heshiiyo, hal mid la wada noqdo. Qofkii meesha ka talinaayo maaragtaa qof walba waqti uu leeyahay. Qofka meesha ka talinaayo hadduu waqtigiisa dhammaado waa inuu ka baxaa, qofka kale ku xig inuu galaa. Runtii haddartaan maaragtaa waddan walbo ama meel walba Soomaali waa laga yaqaanaa, waa laga sheegaa. Waxaa la dhahaa horyaalka Soomaali laga miciyaaro, qarankeeda wuu liitaa. Haddana haddaa dagaalku sii darsano waxay noqonay meesha lagu kala tago. Runtii waxaan rajeynaynaa insha allah ina maaragtaa xulkeena qaranka iyo dadkeena ishaystaan inuu ilaahay maslax dhexdhigo. Anagana waxaan rajeynaynaa xulkeena inuu maaragtaa kor sii aado. Taasna waxaa sabab u noqon kara ama guuleeda keeni kara in la wada heshiiyo. Heshiiska wuu furan yahay, in la wada heshiiyaan rajeynaynaa insha allah. Wallaahi horta ciyaartooda maaragtaa dibadda jirto ay kuwa waddanka joogaan, kuwa qaar way is yaqaanaan, kuwa qaarna isma yaqaanaan. Marka waxay ku xiran tahay taasna xiriirka, sababtaas xiriirka iskale maaragtaa. Hadda ciyaartooda qaramada kale Afrika, Senegal imaad markay koobka guuleysanayse waxaa laisku wacay iyagoo ka dhiman 10 beri. Anaga heerka maaragtaa 10 beri ama 15 beri oo qarankeena laiskugu waco haddartaan ma taagna. Qarankeena waxay u baahan haddartaan bilooyin, hadday ugu yartay 4 bil 5 beri 5 bil inay isla joogaan laisku hayo. Taasna waxaa sameyn kara xiriir kubadda cagta Soomaaliya. Ciyaartooda markay laisku wacay 10 beri ama 15 beri waxay noqon kartaa ciyaartooy professional ah oo ka dheesho dibadda maaragtaa oo dhaqaale fiican qaataan. Laakiin ciyaartooy oo laga warheynin inta mushaharkooda uu yahay ama intay maaragtaa ku shaqeeyaan oo laga warheynin oo 5 maalin ama 10 maalin dhiman laisku waco, qarankeena weligiis ma guuleysanayo intuu taas ku jiro. Waxaan rajeynaynaa insha allah xilka qaranka hadduu guul loo rabo ama maaragtaa inuu heer gaaro ama kor inuu aado waa in laisku wacaa waqti badan iyagoo ka dhiman. Haddartaan iswatiina u bixinaa lanahay waxaa laga yaabaa marka la heshiiyo la dhaho qaranka uu ciyaaraa, taasna qaranka guul kuma yeelanaayo. Waxaan rajeynaynaa ama waxaan jeclahay in maaragtaa heshiiskeena oo kubadda cagta Soomaaliya xiriirkeena inay waqti dhow ay heshiiyaan, kadibna xulkeena qaranka inuu maaragtaa asagana waqti fiican la siiyo ciyaartooda la isku wada keeno.